kulan looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan oo uu ka soo qayb galay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan warkan ayaa waxa Baladweyne inoo go soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Abdulle social kulankan oo looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Baladweyne saraakiisha Amisom kuwa dowladda iyo odayaasha dhaqanka Baladweyne taliyaha ciidanka Amisom sector 4 Colonel Abdow iyo qaar kale oo ka tirsan ciidanka Amisom ayaa waxa ay ka hadleen amniga gobolka iyo sida looga shaqeyn karo taasoo ah in magaaladani ninka hubu haysta iyo waa haysta macadow mise walaalkii taan kala garanno haddii cadow tahay meelaha loo tilmaamay cadowyadii baa jooga waan la dagaaltamayna annaguna waan la joognaa wixii ka maqan waa la siin ciidan waa lagu biirin ninkii dhulaysays laakiin halka baan ku haysan qoryahan waa kajaarkayga waxaan iskaagay taa lama yeelay waxa uu dhahay ninkii niidan tahay anagu heeraagii ciyaalkaygu naga dambeeyaan laakiin ninkii niidan tahay xaalkiista qoriga qofkii sita ma kala garanayno inuu shabaab yahay inuu maxay kala dariiqa marabalan sideed balowin haddana lagu faani oo laba tahay loo odhan sidee airborka loo tegi sidee ciyaal iskoolka u tegi loo tegi doonaa arrintaa uu sheegayo oo kulaab uu sheegayay waa arrin annaga naga soo qooday waayo annaga sharaf darin baan iyaga kala kulmaynaa balowin badan lagu laayay amisoo tacab ku tahay waad ceeb nagu tahay oo inaan arrintan dhex galo sidaa uu sheegayay kulaalku qorshahan waa kii dhowr goor baa la dib loo dhigay laakiin iminka wixii ka dambeeya sideed afarta kaa saacadood iyo iminka danba haddaad qarar la siisiin annagu qorshaha ninka naga sugaynaa katamaa akaabi yaalla islaam huneeta asgii islaone huneeta undaskaklo bamil taradun waxaan ujeedka u weynoo leenahay waxa weeye magaalada dhexdeeda nabadgelyo la-aan baa ka jirta dhibaatooyinaa ka jira dhib badan baa ka jira sida aan nabad agu dhiga lahayn aan ka wada hadalno way ajendaha nagu ku ballaan ma ku saxsanahay kuma saxsani ከዛ ውጪ እናንተ የበለጠ ደግሞ ሀሳብ ማቅረብ ይችላላችሁ እንጂ ካላወጣችሁ በ48 ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed isagoo sheegay in dadka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda iyo kuwa midowga Afrika Amisom intaas u cidday ka suurta gelin waay cidda aan meelaha sheega wax geeyneys cidday intaas u ka suurta gelin meelaha aan sheega cidda wax geeyneys cidaas afartan iyo sideed saac gudahood magaaladan abnigeeda talaabo laga qaaday ciidamada dowladda iyo ciidamada amni Soomaa talaab ka qaada dadka waxaan hubaa hadda intiinaan iyan u yeernay timid wax kastoo wanaaga inaad u horreysiin anigoo hubaa kuwa wasaqda hugano kuwa mugaan u yeerina magnaaday waa laakiin adugu wax idinla qabaan wasaqdoodana ha hugnaadaan haddii anaga wasaq laloo hugo karo iyo xafiisyo duulka ka furaay xafiisyo shabaaboo duulka ka furaay haddii beledka laga dhex furi karo kadibna siliga agtiisa la meermeeri karo hadda aanan isla joogna maxamed qadar cabdulle somali cable tv beledweyne